in ka badan 3,000 oo arday ayaa imtixaanka u fariistay jaamacadda Horseed ee ku taalla magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylawe ayaa warkaasi haya. In ka badan 3,400 oo arday oo dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horseed ayaa maanta u fariistay imtixaanka kama dambeysta ah ee sanad waxbarashadeedka 2017-2018. Ardayda maanta u fariistay imtixaanka ayaa isugu jira arday ka qalinjabinaysa sanadkan jaamacadda caalamiga ah Horseed iyo arday horay u sii wadanaysa semestarada kala duwan ee jaamacadda. Dr. Cismaan Cumar Axmed, Dr. Nuune oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda caalamiga ah ee Horseed ayaa ka warbixiyay tirada ardayda sanadkan jaamacadda ka qalinjabinaysa iyo kuwa maanta u fariistay imtixaanka jaamacadda. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta oo ah 2 bisha Juun sanadka 2018 oo ah maalin sabti ah, jaamacadda caalamiga ee Horseed waxaa farxad sharaf ee reynreyn u ah in uu bilowday imtixaankaas oo ay gelayaan ardayda jaamacadda caalamiga Horseed. Tiro guud imtixaanka maanta waxaa u fadhiistay 3,484 arday. Ardaydaas imtixaankooda wuxuu isugu jiraa kuwii qalinjibin lahaa iyo kuwa semestarka gudbaya una gudbaya semestar kale, waxayna ardaydaas kale yihiin kuwa barta kuliyaadka kala duwan ee jaamacadda qayb bixiso, sida kuliyadda IT-da Information Technology, kuliyadda BA-da oo Business iyo Public leh, kuliyadda caafimaadka oo Public Health Nurse iyo Lab leh, kuliyadda Veterinary ama xanaanada xoolaha, iyo kuliyadda Shareeca walqaanuun. Dhammaan ardaydaas oo isku duwan maanta ayay u fadhiisteen imtixaankooda. Qayb ka mid ah ardaydaas oo ah kuwa qalinjibinaayo waa 530 arday waa, anigoo ku hadlaya magaca maamulka kan macalimiinta iyo keygaba ardayda qalinjibinaysa, waxaan u diraynaa hambalyo iyo bogaadin iyo tahniyad. Waxaana leenahay Allaah idinka dhigo kuwii dalka, dadka iyo diinta anfaca. Ugu dambeyntii, waxaan ardayda ku dhiirigelinayaa in imtixaanka isaga u diyaargarow fiican u suubiyaan, isla markaasna natiijo wacan ay ka keensaan imtixaanka. Macalimiintana waxaan leeyahay hawshiina hore u wada. Qaar ka mid ah ardayda maanta u fariistay imtixaanka oo qaarkood ku jiray xilliga aan la hadlayay imtixaanka ayaa weydiiyey dareenkooda. Bismillah, magacayga waa Iqra Axmed Maxamed, dhigata jaamacadda Horseed International University Barato Faculty-ga Economic and Management Science, qaybtiisa Public Administration. Aad ugu faraxsanahay maanta examkayga semester 4 ay soo gabagaboobay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu guul igu dhamaado. Maanta waxaan u fadhinaa guudaan ardayda imtixaankii finalka. Marka runaantii kulli waan ku faraxsanahay, waxaana rajaynayaa insha Allah in aan ku guuleysano ardayda guudaan. Magacay waa Abshaaq Maxamed Siidow, kana tirsan ardayda jaamacadda Facaweyn ee Horseed International University. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in aan halkan ku soo xaadirno, misana uu naga bilaabo imtixaankii finalka ahaa. Run ahaantii anigu wuxuu ii yahay imtixaan final una sii gudbayo semester 3, waxaana bartaa faculty-ga IT Information Technology. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ku soo xaadiro halkan, misana aan ka qayb galo imtixaankan quruxda badan ay soo diyaariyeen jaamacaddeena Facaweyn Horseed International University. Jaamacadda caalamiga ah ee Horseed, Horseed International University, ayaa sanadkaas soo saarta 100,000 arday, kuwaas oo jaamiciyiin ah. Cabdiraxiin Xuseen Caylawe, Somali Cable, Muqdisho.